Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka koonfurta galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka adduunka. Xuska maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka adduunka ayaa waxaa la xusaa sanad walba 12 Noofembar. Xuska maalintani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada koonfurta galbeed waxaa kasoo qayb galay sihayaha xilka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdicali Dogey. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa kasoo qayb galayaasha u sharxay qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo oof-wareenka. Hadda isbitaalka aan joogno oo kale oil case bostoli oo la daaweeyo safiir nimoonia ay badanyihiin. Marka safiir nimoonia admission markaa u samaysid fiiris lai antibiotigd aad siinayso waxaa loo baahan yahay waa saftarosoon. Saftarosoonka marka waxaa lahay miisaan gooni loogu dhiftaa jiro waxaa loogu dhiftaa haduu safiir nimoonia yahay 50 mg/kg hal waqtiyaa la siiyaa 3 days aa la wadaa. Saftarosoonka uu yaalo maxaa u bedeli kartaa alternative istaalada badan aa yaalo waxaa ka mid ah ambishiliin iyo jentamaysiin. Ayaalka haddii la fiiri xanuunka maybaa high risk inka iyana yani nafaqo darada exclusive breastfeeding yalaa ku hadalay oo yani anugu eedan anfacaas 6 bilood markuus anugu ku yaryay hooyada maybaa lambaahanya exclusive breastfeeding meel ka jeede inay naasnuujinta hamii in maalan la joogtay yani every 3 to 4 hours inay naas la siiyo anugaas yalla fade 3 saac mise 4 saac kasta inay naas la siiyo haddii hooyada hamiinkii isku hundurto falaas anugiina exclusive breastfeeding plan aan ka jara misyanas. 12 Noofembar sanad walba waxaa adduunka looga dabaaldegaa maalinta caalamiga ah ee oof-wareenka adduunka, iyadoona dhakhaatiirta caalamiga ah munaasabadda ay kasoo qayb galaan ku soo bandhiga daraasado ay ku sameeyaan cudurkani oo si weyn ugu faafay caalamka. Zikriya Cosman Cabdizakke Soomaali, Warbaahin City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.